meeshaan dad badan baa ku xiran oo Soomaaliyeeda ku jiro nimba waxba lagu keenay cid og ma laha nimba waarna loo soo gooyay meesha la keenay haduu doono AIDS qaba haduu doono wuxuu qaba TB haduu doono wuxuu qaba maxal dhahayay agaar show cudurrada faafo markii hore waxaan salaamayaa dhaqaatiirta gurmadka oo nooga timid isbitaalka Samakaal shaqadiisu ay tahay caafimaad noo soo gurmaday kuna fakaray inay ummadan Soomaaliyeed oo meesha ku xiran caafimaadkooda inay baaraan cidii jiran ay wax ka qabtaan ciddi fiyowna ay arkaan meeshaan dad badan baa ku xiran oo Soomaaliyeeda ku jiro nimba waxba lagu keenay cid og ma laha nimba waarna loo soo gooyay meesha la keenay haduu doono AIDS qaba haduu doono wuxuu qaba TB haduu doono wuxuu qaba maxal dhahayay agaar show cudurrada faafo saas darteed ummadii waa isku dhex jirta kuwaas oo fiyow la keenay waxaa laga yaabaa inuu meeshaas ku jiray cudur ka qaaday si loola socdo qof walba caafimaadkiisa iyo caafimaad darradiisa ayay isbitaalka Samakaal yuu noogu soo gurmaday haddana meesha aan dhex taaganna waa xabsiga dhexe waadna arkaysaan shaqadoodii iyo meesha ay fadhiyaan dadkii ay daaweyn lahaayeen oo ay baari lahaayeen waa kuwa barxadda weyn ku leersanaayo dadaa been ka sheega oo daalumiin ah oo yidhaaha waxaa laga gadaa dabeysha laga gadaa iyo bannaanka maxabiista si saaka loo soo saaray waa kuwan meesha safar lama siiyo micnaha qaaraa dhaha sidaas dadka si xun u fekerka taasuna markhaati baa ka tihiin in la siiyo oo ay iska nastaan oo maaragtay ay iska raaxaysanayaan iyona waad aragtaan inaad daaweysaana u imaadeen aad baadna u mahadsantihiin adinka iyo ciddii kale oo ma garanaysaa idin soo xagtay oo meesha in ku soo tilmaantay ayaguna waa u mahadcelinayaa soo dhowaada waajibkiina aad u timaadeen qabsada waa soo gurmadeen waa aragtaan isbitaallo kaloo badan baa ka jira dalka ayagana waxaan ka doonaynaa isbitaallada ha noqdeen hay-adaha dowladda ha noqdeen oo ma garanaysaa noocyo badan leh ayaguna inay ka qayb qaataan u soo gurmadaan hadday tahay daawo inay keenaan hadday tahay inay maartay isbitaalkan gaadiid keenaan ambalaas waxaasoo dhan waa naga fadhinaa sida wasaaradaha hay-adaha maartay samafalka oo ay kuwaanba ka mid yihiin iyo kuwa kaleba nimankaana waa u mahadcelinayna dadka kalena waa sugaynaa inay soo gaarsiiyaan ay wax ka baaraan caafimaadka dadka kan daawana siiyaan wabillaahi tawfiiq waana idiin mahadcelinaynaa waana idin soo dhoweynaynaa. Abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.